nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaalba hayaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibrahim Jimuni. Maalinku waa xataa arooga milaadiga waxay ku began tahay 16 bisha Januari sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyay xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Puntland oo shaacisay yadulka doorashada 10 kursi, xukuumadda Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka wada hadlay dhaqaalaha doorashada, iyo dowladda Qatar oo cambaareysay qarxii lagu dhaawacay macalimu. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeennaasi aatee daawadu. Haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadooda halkan, fadlan subscribe gabarteena YouTube, lagare fiidiyoguna la wadaag saaxiibadaada beeshinan Facebook, laag iyo follow ku rix dhiirigelin ayay noo tahay aad ayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeen aynu ku bilownay, Puntland oo amartay in la xiro laba iskuul oo ku yaalla Gaalkacyo. Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa amar ku bixisay in la xiro iskuulo waxbarasho oo ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, lana maxkamadeeyo milkiilayaasha iskuuladaasi. Warqoraalaha uu ku saxiixan yahay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Ahna Kusimaa wasiirka waxbarashada ayaa lagu sheegay in go'aankan uu ka dhashay kadib markii uu arkay xogay ka soo baxay kormeerkii la diray ee magaalada Gaalkacyo, isla markaana uu go'aamiyey in iskuuladaasi albaabada la isugu dhufto. Dhinaca kale, kulanyi uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo la weeraray war la helayo wargeyo duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in kulanyi uu la socday gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan la weeraray gudoomiyaha, oo ay la socdaan saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 72-aad ayaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgal ku sameeyeen xilli ay marayeen halka lagu magacaabo Birfiiq, iyaga oo ku wajahnaa deegaan ka far libaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada galbinayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Burfiiq, ka oo aanan weli la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada ayaanan weli ka hadal weerarkaasi, iyaga oo dhowr jeer sidani oo kale lagu weeraray deegaan hoostaga magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Bakool, dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo waxa uu ka dhacay deegaanka Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimi kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Itoobiya ee degmada Xudur, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaare, dhaawac iyo mid dhimasho, iyadoo dagaalka si weyn looga maqlayay gudaha iyo daafaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka ayaa waxaa intaa ku dariyaan ciidamada Itoobiyaana ay madaafiic ku garaaceen dhinaca uu weerarka kaga yimid, balse aanan weli la caddayn karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Xudur ayaa sheegaya in xaaladdu ay haatan tahay mid degan, waxaana saldhigyadii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiyaanka. Xukuumadda Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo ka wada hadlay dhaqaalaha Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beeli ayaa waxa uu la kulmay wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo la xiriira horumarka dhaqaalaha dalka sida deyn cafinta iyo weliba waxyaabaha lagama maarmaanka u ah miisaaniyadda dowladda iyo mashaariicda ku baxaysa doorashada. Wasiir Beeli ayaa uga mahadceliyay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swan doorkiisa ku aadan arrimaha ku saabsan doorashada Soomaaliya. Qaramada midoobay ayaa waxa ay ka mid tahay hay-adaha bixiya qayb ka mid a dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya, waxaana hogaamiyeyaasha Soomaalida ku cadaadinaysaa in doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda. Geesa kale, wararkii ugu dambeeyay xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda, waxaa la sheegayaa inay aad u fiican tahay xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Macalimu, oo qarax ismiidaamin ah lala beegsaday gaari uu watay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Macalimu ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu beegsaday, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay qarxaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhowr jeer oo hore ka badbaaday qaraxyo lala beegsaday goob uu ku sugnaa. Hay-adda amniga dowladda Soomaaliya ayaa la filaya in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixiso qaraxa iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka qaraxa ee lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Dhanka kale, Puntland oo shaacisay jadwalka doorashada 10 kursi, guddigii hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta oo axada waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada 10 kursi oo ka mid a golaha shacabka
kuwa oo Puntland dhawaan liiskooda shaacisay. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in 17 bishan ee berri ku beegan la bilaabayo diiwaangelinta tababarka iyo weliba shaacinta guddiyada xulidda ergada halka 18-ka la soo gudbin doono ergada la hubinayo diiwaangelinta iyo weliba tababarka ergada sidoo kalena 20-ka bishan ay bilaabanayso qabashada araajida diiwaangelinta iyo hubinta dhammaystirka iyo weliba shuruudaha murashaxinta guddiga ayaa sheegay in 20-ka bishan la qabanayo doorashada qaybta koowaad ee kuraasta golaha shacabka ee la shaaciyey guddiga ayaa sidoo kale sheegay in qaybta labaad ee doorashada 5 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland shaaciyeen kaas oo dib loo dhigayo guntii iyo gabagabadii dowladda qatar oo cambaareysay qaraxii lagu dhaawacay macalimu dowladda qatar ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii al-shabaab maanta la beegsadeen afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimu kaa oo dhaawac uu ka soo gaaray war saxaafadeed ay maanta soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda qatar ayaa lagu sheegay in qatar ay si aad ah uga soo horjeedo ficilada guracan ee argagixisada ku beegsadeen siyaasiyiinta iyo dadka kale ee rayidka ah sidoo kale war saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda qatar caafimaad degdega u rajaysay afhayeenka xukuumadda soomaaliya ee dhaawaca uu soo gaaray maxamed ibraahim macalimu saaxiibada qiimaha badan guud ahaan waa inaga inta warkii waad kala socoteen muuqaal bahiyaha caalamiga native somali tv warka waxaa odhanaya anigu wejimuuli kan iyo warkaankiisa xigan wala kulanta nabadgelyo.